أدي أبا إني سلامي صورك هالكايدين كم موضع على جابه يبدأ نو أو إني تبغيني إيكوار كين فيسبوك بره بالشديد أت ياتسقو أدي أدو وريجي صورك أسبح حبرسين فرينا أدي أدوس نيك اللي بتنشرك قصة حضا لحدن شركو كأرضا ومحمود دعالة وسيدة تنشر ترى ده حلق لك أهل لودا جد دايرت صورك أسبح حسوسين أنا صاحبني بوحي قشيكي أو برلو تارجي ستي يعني ناي المادريين aya wuxuu ku yiri noo markii aad labaatan jirka haydeen maxaad ka sheekaysan jirteen marka tii wuxuu ga sheekay labaatan jirkii xilligiisi halaagi la soo maray markaas aniga wuxuu dib ii weydiiyay horta labaatan jirkii markaas aan ku labaatan jirkii ah 14 jirkayga baan ku yiri ayaan beer dhan 16 gadbadood aan u maranayay oo haruura ayaan ka jaray oo beertan haramayaha iyo maxayga iyo sabeer looga looga shaqeeyo shimbirta looga celiyo waa dhowr 90kii dheheed marka labaatan jirkeygii baa waxaan xasuustay inta waxa inta yaani culaysan soo maray inta dagaal nololeed aan soo maray xilligaan soo diyaarinayna nolosha seeska u adkeeyo culaysyo badan xilli dadku ay soo kabanayeen dagaal laga soo kabanayay nolol adag laga soo kabanayay qaxunti laga soo kabanayay culaysyo badan dawaaye aanu ka simannahay ayaan wadaagnay marka wuxuu yiri ninkii ilmaadeerka ahaayeen baa wuxuu ku yiri labaatan jirkii hadda jooga buur inta macawis iyo cimaamad iyo la soo qaato buraya maqaaxiyaha qabyaalada iyo qabiilka waxa laga sheekeyaa buur marka waxa ay soo baxday talada ninka waayeelka qoray bal amarkii ilaahay iyo sheekadaas ku soo beegantay ninka labaatan jirka ku seexday ee lixdan jirka ordaya saaxashadu wax kala maaha waxa weeyaan ninka labaatan jirkii hadii noloshiisa seeskeeda adkeyn waayo hadii uu jahaysnaan waayo hadii waqtigiisa qorsheysnaan waayo hadii aanu ahayn qof raba nolosh labaatanka inuu noloshiisa waxa ka dambeeya sidoo ugu soo yaani u wadan lahaa qof sii dhisaya yaani inuu ku adkaanayo dilixdan jirka muxuu gooyaa marka ana waxaan ku yiri ونو مرغان نما قالبات جيركا كو خرغون يا بان كور اي ان كو جيرين ته هلكا كي نولوليد يا نولو دسكي مخي افرتن جير يا لخدن جير لا غار يا بان كور وين هادو مركا ياعان ون مركا اوردان واخا اورد كونا واخا وين وين مركا اسكو دايني ان نولوشي دوبو ديسان لخدن جير ديب لو نولوش لوش عمر اد بي وادغت ورين قفكو واخا وين مركا نولوش خيلغا قفكو و خو او غودبيا خيل لباتن كيسي سودن كيسي افرتن كيسي iy qayb kunta kisa kamidaba uu soo dhisay inuu ku nasto isagoo degan oo nolosha inta uu hadhayna daa waxna sii dhiso waxna wixii soo dhisay uu ku raaxaysay ka daayarta waxan leeyahay sawirkaaydu in muuqda weeyaan waa talaad iyo adin idin afaays labaatan jirka waa xilliga ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu aqoonhaan iyo aragtihan dhismo qofku inuu ku talagalkiisa nololeed isagoo Ilaahay tala saaranaya inuu ka dhabeeyo inuu nolosha halgan u galo aqoonta halgan u galo inaanu isdhigan in waqtigiisa bixiyo waayo qoys culaysinaya reer culaysinaya caruur culaysinaysa wax badan ma jiraan nolosha uu madax bannaay waa xilliga uu qoomameeyo qofka lumiya dadada labaatanaadka ilaa soddonka la soo gaadhayo waa xilliga uu qoomameeyo qofka lumiya waa waqti aan la lumin oo dahabiya وانا وقتك نولوش وقفك وآيها نولوش يسوق وحلوك وقفك ودسو حقا أقونتا يو مكانس ويوحي قمي مسانا حبيا أقونتا يحرفتا حتى انتا إلا دافتو قفك وحبيا حدو خير بودسا يا نول وحو قليا إنو نولوش قايبتي كالي دينو خير سمايو إنو أوباد يماتان إن دينا علايسك نولوش نآد بوكو سيبتان مركا دان يرت عايس ديگاننا لباتن چيرها كل لافيون يانا لحلان چير كل لوفيني oo kabash kabashto ka dhamaane waqtigu yar saraydin haado oo aad isku muhiimsad ku dhaafaya assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.